بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر وادي يوتيوب قناة علمي أونلاين أكاديمي. وحنا صلوا كورس كني فاينانشال مانجمنت كا. مقالنا محمد علمي. بوجين راعينا فاندمنتالز اوف فاينانشال مانجمنت برينغهام يهوستون اي بوك قري. ايت صدحات فاينانشال اسيتس قالهان شابتر 8 ريسك اند ريتس اوف ريتين اي نكوتشرنا. عشر كمان تين قادنين أو عشر كيشان يلا باتنات chapter 8 and وحين كوش لقيب تا risk and rates and retain كابن ازمل already stand alone in portfolio risk وين صلح من عشر كن كي كوري وحين كا كوها رني relevant risk وحين شاقني هذي يقور stocks باكي كوش لحشيران portfolio يا yeah. When they are in a portfolio. And risky go to. And wahalo egeya market ka ayyemri. Marki kill go dihina istoku. Wahalo egeya standard deviation koda. Marki lakin portfolio da. Ay kemi dihin. Ama group of assets ay kudya chiraan. Wahalo orayna. What's the remaining risk after? Yeah? Wahanjuri. The risk that remains when a stock is in a diversified portfolio is its contribution to the portfolio's market risk. Asher kedi hor enu arinta aad ugu faahfaahin. Maanta marka waxaan u doonaynaa inaan eegno sidee beytada lagu soo saaro. Beytada. Yeah? Oy not mamisa. Stoga volatility gisa ama risk gisa marka loo eego market ka waxa lagu helaabaa in covariance ga oo loo qabshi variance ga calculating beta da sida loo soo saaro and beta da la door siyo balo soo saara mid waxa ka waa covariance ga iyo variance ga hada heli jirto habka waa soo saari karta waxa kale oo jira wax la yiraahdo regression line ama graphically ayaynu ku soo saari karno markaynu calculate gareynayno beytada waliba gaar ahaan course-kan markaynu ku jirno run waxaynu run gareynaynaa regression of past returns ka regression code regression analysis ka statistics ka kamid tahay qayb ka mid ah statistics ka weye loo soo saaro trendka weyn markadna exact regression line iyo waxa run waxaan run gareynaynaa regression of the past returns regression go ibn soo saarin over security that means stock against isagoo aynu weeyino past return ka on the market suuqa return ki suuqa oo market ki overall aha return ki si iyo return ki stocka ayaynu waxaan soo saarnaa regression code the slope chanjerka of the regression line ka slope la wakarnaysaan graphics ka lagu soo qaataa af Soomaali tiir ayaa lagu yiraahdaa laakiin slope waxa weeye chanjerkaas aad buu fari u boortin u yahay ama slope ilaa dugsiga dhexe ilaa jaamacadda nooca doonto ha noqoto heerka doonte slope-ka waa very important uu kula socnay weligaa yalaha mar kastana waa lagu soo celceliyaa the slope of the regression line-ka slope-kiisa sometimes called oo mararka qaarkood loogu yeelo the security characteristics line is defined ayaa lagu qeexaa as the beta beytadu waxa weeye markaynu regression line samayno oo u dhexeeya stocka iyo marketka slope-ka inoo soo baxa ayaa wuxuu yahay beytadii odan samanka marka slope-ka iyo beytadu waa isku mid hadda slope-ka soo saarto regression line ya slope-kaasi waa beytadii shaygaas weeye stocka bal hadda aynu eegno tusaalaha halka waxaynu ku haysanaa saddex sanadood retainki suuqa iyo retainki stocka
ريتين كان سوق امتى سي تدمين سو حوي اوفر اول ماركت كبير على واحد الشير ريسكي اول من كل اسبوع العليه سوقه وحيصير صارين سنه كي كود 15 لكن استق قال كيسه هذين مو اقلو وحصو صار سو اي دي سنه كي يير 2 هنا ماينس 5 كان لكن ماينس 10 سنه كي صدحات كان 2000 وحصو صار كان وحصو صار 16% ست احداث النضوض يا وحي ما يسمنا ختين كي سوقة أو في الأول ماركت كي أو مشتوك ماركت كي أو لو ختين كي سي يوب أكتوال كي ميت كاميدا استوكس أو كان أين ورنو إينا نقيمة إنا بيتي دي زوزارنو لين كهال كهال ركسان وريكريشن لين كالبوشي كي واقع that's the regression line هالك وحي نكو هيسان لابد دايميشنو وماركت كي ختين كي سي هالك نوحي نكو هيسان استوك ختين كي سي وحي نقلنا بل relationship كدحية relationship كدحية مالك ندولنو وين ينزو داتة دي ناسي وين نقراف كنكم موجنا مبام that means مثلا مركة استوك 15 هاي 15 كنين هو 18 يا برطة سوكالا that means مركة كن 15 هاي this مركة 15 هاي somewhere يا كالنا ومحي مركة كنو هاي minus 5 ماينس 5 مركو ياي كان نوع محي كان نوع حوي وماينس 10 مركا كاني ماركت مركو ماينس 5 ياي كان نوع واتن مركا بوينت اسكا عدر كسا صدح لا بوينت واصدح لن بوينت وي بوينت كستا وحي شيء كسا بلابا دايميشن اما لابا عبر دين عن ايا دين عن دين عن وحن كويسا نا ماركت كي تنكيسي إلى أنو حين بس أنا استوك تنكيسي. مركب مركب كينو داتا دينا غراف كم موجودنا لينك إسكو كين صاحدة إسكو دوين يا بوينتس كاسي إيه مترك أنا لينك هسه حلا ريجريشن لين. ما قلت that's the regression line. regression line كين ناسي أو واحد دونينا اللهم صل على محمد غراف بين كم موجود ونادي لايك اليوم حلقة 1.44 ka halka aad ku aragtaan halka aad ku aragtaan 1.44 ka waa slope ka line keenna slope kiisa ugu dhow waa inta ya magarti minus 2.59 ka sina waa somewhere waa halka soo iyadana waxa la daadaa waa intercept baa loo yaqaanaa line keenna sumesh oo ka jaro xariiqina ayaa la waa intercept waa minus 2.59 ku jira marka qarqood halkaas uu ka jiraya marka qarqood halkaas uu ka jiraya imika halkaas uu ka jiray negative ka waan jumaa 1.44 kaasi waa baytadiini ama waa slope keenin but let's see sida loo soo saaro graph ahaan baynu eegina baan tus graph ahaan sida loo soo saaro mesela waa kan imika haddii uu fiirsataan aniga halkan ku soo koobi gareeyay yearski interna haysana waxaan doonaynaa inaynu soo saarno regression line-ka sida loo soo saaro waxaad oranaysaa markaad inta highlight garayso halka insert ka tag dibadna waxaad tagtaa graphs-ka halka ka ku dhufa marka scattered plot kan ku dhufanayna kaas aanu qaadanayna saddexdii point aad arkaysan waa kuwa markaan doonaynaa haddana regression line-keedii inaan ku dhufano halkaasaad ku dhufanaysaa excel-kaaga dibadna haddana trend line-ka isii waka that's the regression line ma bant way inta marka aynu ka tagno waxaan doonaynaa mesela inaynu equation keenay imka la siir halka aynu tagno taasi waa regression line keenay waka this is the regression line laakin equation kiisa baan u rabnaa si aynu helo maxay si aynu helo slope ki ama baytadeeni ya and one minute please okay waxaan soo saarnay marka line key regression line key this is the regression line kaasu sadarkiisan points key data points key nan okay nu graph ku sameeyno waxa arkaysa line kaas wuxuu matali kara saddexda point 3 points. 3 points iskuma line kuma wada yaalin.
لكن waxa jira regulation line waa line-ka ugu dhow ee xidhiidhka inoo sheegi kara data-deena ayaa la regulation line-ka marka markaan doonno in equation keenna aynu ku muujino waa intaynu inta click gareysa line-kii oo kale dibadda waxa ku dhufataa format trend line-ka trend line-keenna ama regulation line-keenna xagga hoose aad aragto display equation chart de display equation chart marka tiraado waxa ku soo baxaya equation line equation keen waa kwa that's our equation intii duulinaana waxa ay inaynu helo coefficient ka ama slope ka 1.44 kaas aad very important ha 1.44 kaina kaas we can do in in radino oo ino tilmaamay beta marka simple adiga intaad hawl gali lahayd computerka data-da gasho dibadna regression line ka soo saar dibadna equation ka soo saar adigoo raacaya in talaabooyinkaas dhinaca kale haddii aan doono correlation-ka ka dhexeeya relationship-ku ma strong ba mise waa weak waxaan oranayaa display r square r square waxa uu halka saa 0.999 that means they are very correlated waa very correlated laana wax weeye marka kani kordho kana uu kordhay marka kani hoos dhaco kana hoos u dhacay marka kani uu inta yahay kan inta yahay halka waxaad ka arkaysaa positive correlation baa ka dhexeeya correlation waa maxay waa positive sidoo kale waa maxay waa strong waa very strong and marka saas loo soo saaro regression line ka iyo beta-da marka dul marka beta-da iyo slope-ku waa isku mid waa weheliyeenaas halka la socda ayaa la ilaadaa dhinaca kale wuxuu la mid yahay min marka x2 ay 1 korodo taas min marka uu kani 1 korodo kana wuxuu ku dhigaa 1.44 ya regression ka slope macnis waxaan ka sameeyay when the x increases 1 kana wuxuu ku dhigaa 1.44 way inta marka aanu hadba ka tagno maxay nuu tagayna illustrating the calculations of beta portfolio context I think inaynu ashirkeenan uu ku dheeraanaya little bit ashirkeena dambe ayaan insha Allah ka ku eegi doonaa maanta halka aynu joogo maanta halkaasi aynu u diinina السلام عليكم ورحمة الله وبركاته